kusoo dhawaada warka duhurnimo caalami sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombolka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbacaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abaabulka socda filla soomaaliya ee qorshihii magacaabista wasiirada cusub ayaa iminka waxaa la sheegayaa in filla soomaaliya ay gabagabadahay ra-iisul wasaare roble ayaa waxa uu wadaa wasiirro cusub inuu soo magacaabo saacadaha soo socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo dorad socdaal ugu ababaxay dalkaasi kuweyt markii ugu horreysay ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho xog gaar ahi oo aan helayna ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble uu damacsan yahay saacadaha ama maalmaha dhow in uu ku dhawaaqo magacaabista golihiisa wasiirada oo madaxweyne farmaajo uu ka dalbaday inuu si deg deg ah u magacaabo xubnaha wasiirada cusub ra-iisul wasaaraha oo tan iyo magacaabistii waday la tashiyo ku aadan hannaanka uu u marayo magacaabista ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu soo dhammaystiray la tashiyadii uu waday islamarkaasina keliya u harsan tahay inuu shaaciyo golaha wasiirada cusub oo lagu arki doono qaar cusub iyo qaar kaloo horay u joogay ama ka mid ah xubnihii hore ee ra-iisul wasaare khayre rag abaabulan oo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya ayaa wada qorshe rag xiriir la leh filla soomaaliya kuwaas oo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee doorashada soo socoto si mar kale madaxweyne farmaajo usoo doortaan islamarkaasina uusan madaxweyne farmaajo wax qarasha uga bixin laakiin iminka xilalkaasi lagu sii tixo ra-iisul wasaare roble iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa kuweyt ugu qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalkaasi shiikh sabaax al axmed al sabaax oo dhowaan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkaasi maraykanka ra-iisul wasaare maxamed ayaa shalay booqasho ugu tagay amiirka cusub ee kuweyt shiikh nawaaf al axmed al jaabiri al sabaax isaga oo gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ee ku aadan geerida marxuumka amiirkooda si kastaba ha ahaatee saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa wasiirada cusub dhinaca kale kooxo hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geystay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas aan loo meel dayin oo xalay lagu furay gaari ay la socdeen dad shacab ay aad u fara badan oo marayay qeybo ka mid ahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ilo deegaanka ahi ayaa sheegaya in gaarigaasi lagu rasaaseeyey waddada u dhexeysa ekis kontrol afgooye iyo xaafadda xoosh ee degmada dharkiinley koox hubaysan oo wadatay dareeska ciidamada dowladda soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dambeeyeen falkaasi inta la xaqiijiyay waxaa rasaasta ay fureen dableydaasi ku dhintay ilaa saddex qof iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyada fulisay weerarkaasi ay doonayeen inay dhac baahsan u geystaan gaarigaasi iyo dadka la socday oo aad u fara badan xaaladda ayaa haatan degan balse waxaa socda baaritaano dheeraad ahi oo ay wadaan ciidamada ammaanka soomaaliya oo baadigoobayay raggii ka dambeeyey dhacdadaasi foosha xun sidoo kale ma jirto weli wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga soomaaliya iyo maamulka degmada dharkiinley ee gobolka banaadir muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kusoo badanayay falalka lidiga ku ah amniga iyo kooxaha dhaca u geysta dadka rayidka ee shacabka islamarkaasina qof kasta oo dhacayaan haddii uu isku adkeeyo halkaasi ayay ku dilaan dhinaca kale loolanka abgaal iyo xawaadle iyo afar caqabadood oo hortaagan jadwalka doorashada ee maamulka hirshabeelle islamarkaasina meel xasaasiya maraya guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada ee baarlamaanka maamulkaasi iyo guddoonkoodaba jadwalkan ayaa ka bilaabanaya 8da bishan waxa uuna ku eg yahay ilaa 5ta bisha nofembar ee sanadkani markaas oo ay dhici doonto sida jadwalka ku cad doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle jadwalka ay soo saareen guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka hirshabeelle ayaa wajahaya afar caqabadood oo waaweyn kuwaasi oo la aaminsan yahay in qaarkood uu ka dhaqangeli kari la'yahay ka dhaqaaqi karin kow caqabadda koowaad wada shaqaynta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan wanaagsanayn iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnaha kaas oo laga cabsi qabo inuu bannaanka u soo baxo saacadaha ama maalmaha soo aadan laba beelaha dega hirshabeelle gaar ahaan abgaal iyo xawaadle oo isku waafaqsaneen beesha oo u tartami karta kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba abgaal ayaa raba inay noqdaan sanadkani madaxweynaha hirshabeelle halka xawaadle uu diidan yahay saddex ammaanka hirshabeelle oo aad u hooseeya waxaana jira cabsi badan oo ah in al-shabaab weeraro ka fuliso jowhar iyo magaalooyin kale waxaana sidoo kale jowhar lagu tegi karin gaadiidka maadaama ay magaalada muqdisho u dhowdahay islamarkaasina gebi ahaanba dhulkaasi ay al-shabaab haystaan
أفر خار كميدة هاي سياسيين تحل كمده حوينها إيو بارلمان كرادين يا أيا سيدو كالي كالسوني كو قبين قد ديگا وحينا عبسي كاقبان إن أي سن لعين دورو شلو سيمن يهي سلمر كاسين هل كاس مسوغ ما سوغ حوغن أي كنالاتو عقبادة هاني أيا أهكوا أغوا وين أي ووجه يو جدول كا أي شلي سو سارين قد ديگا فرسمو لمن أغا سيدا أي أغو قد بدونان هسا أهاتي مده حوينا واري أيا أسنا وحا أو سو ساري وراقات oo ku diiday jadwalkii ay shalay soo saareen guddiga farsamadaasi si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle oo meed ahay ayaa ayadoo meed ahay isla markaasina lagu dul dagaalamaya hasa ahaatee lama oga sida ay wax u dhici doonaan xuk xasaasi ay dokumentiyo Fahd Yasiin oo markale baaraya shaqaalaha u shaqeeya dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina wasaaradda qaarkood ayaa lagu eedeeyay in ay shabaab ku dhex jiraan hasa ahaatee xilli Fahd Yasiin lagu eedeeyayna asi naftiisa inuu xiriir la leeyahay ururka al-shabaab iyadoo wali ay xiran yihiin ilaa 11 ganacsato oo dhashay beesha Abgal ayaa waxa markale Fahd Yasiin oo amray in baaritaan lagu sameeyo shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya baaritaankani ayaa looga gol leeyahay in lagu caburiyo shaqaalaha dawladda si loogu bedelo shaqaale kale oo laga keenay gobolada dalka sida ay calansida media u sheegeen howlwadeena ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arintani ayaa keeni karta in shaqaalaha dawladda ama shaqada laga ceyriyo ama in aanay ogolaan in la baaro iyagoo ka cabsi qaba in xogta laga qoro loo gudbiyo si kol hore dhacday kooxda shabaab oo gacan saar leh Fahd Yasiin agaasimahanisa hadda ka hor ayay arintan oo kala dhacday isla markaasina wasaarad ayaa shaqaale heeda la tiray koobay la sheegay halka ay degan yihiin taleefannadooda iyo meesha ay ku sugan yihiin noloshooda isla markaasina ururka al-shabaab ayaa loo gacan geliyay isla markaasina shaqaalihii ayaa gabi ahaanba ururka al-shabaab soo weerartay shaqaalahani ayaa looga gol leeyahay mar hadii ay xogtaasi diidaan in laga eriyo shaqada isla markaasina la keeno qaraabada Fahd Yasiin iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dawladda sida lagu cadeeyay warqadda baaritaankaasi ayaa la xiriira ammaanka waxaana lala socodsiiyay dhammaan shaqaalaha dawladda iyadoo la ogeysiiyay xafiiska NISA ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweyne Farmaajo warqadani ayaa ku taariikhaysan 3da bisha Oktoobar waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xilibaan Sadiiq Xirsi Warfa oo saaxiib dawla ah madaxweyne Farmaajo iyadoo laga codsaday hay'adaha dawladda inay arintani baaritaanka ahi kala shaqeeyaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mas'uulka ka yahay Fahd Yasiin warqadda waxaa ku qoran waxa si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayna dhammaan hay'adaha dawladda federaalka inay la shaqeeyaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku sameyn doonta dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay'adaha dawladda iyagoo wareysi iyo diiwaangelin intaba ku sameyn doona si loo hubiyo badqab ka amni ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dawladda ayaa lagu yiri qoraalkaasi si kastaba ha ahaatee shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha qaarkood ayaa cabsi xoogan qabo sidii kol hore u dhacday in warbixintooda loo dusiyo ururka al-shabaab kadibna la soo beegsado oo halkaasi lagu dilo dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa oo soo gabagabeeyay booqashadii ay ku joogeen dalkaasi Kuwait ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa oo horkacaya ayaa xalay dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay booqasho 3 maalmood qaadatay ku tagen dalkaasi Kuwait Roble oo ka qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuwait ee dhawaan geeriyooday Sheikh Sabah Al-Ahmad Al-Sabah محمد حسين روبل رئيس الوزراء هدلك وبوقش أوجت جاي أميرك عصب هدلك كويت الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح يا جارسية تعسيد شعبك يا دولة الصومالية كو آدن جيردي الله نحريستي أمير كدل كاسي مرحوم صباح الأحمد خيز الوزارة يا شالي صبحي بوقضي حرون تسفارة دولة فدرال كصومالية اي كل هذا كويت وحا واربحين كدقيستي سفيرك يا هول وذينا ذا سفارة او ومهد علي شقضا اي قرن كوها يان وحا بوقشد كوه لي سيحيها وزيرك ارمهد دي ودا يا مسؤولين كلي dhinaca kale ciidamada dawladda oo qabtay rag la sheegay in ay gabar yar soo afduubteen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ku qabteen laba nin oo xilliga la qabanayay watay gabdho yaryar oo ay soo afduubteen sida aan wararka ku helaynay raggani ciidamada booliska qabteen ayaa xilliga gacanta lagu dhigay gaari BL ah Muqdisho ula raaceen laba gabar oo walaalo ahay oo maalin ka hor ehelkoodii waayeen kana baafinayeen baraha bulshada dad aqoon
adeegsaday caruurta yaryar ayaa gacanta ku dhigay raggaani gabdhaha baabuurka la raacayay waxa ayna ku wargeliyeen ciidamada booliiska saldhigga afgooyey oo markii dambe gacanta ku dhigay raggaasi eedaysanayaasha ahi labada nin ee ciidamada booliiska xireen ayaa muuqaal laga duubay ku sheegay in ay qayb ka yihiin shabakada caruurta yaryar afduubata waxa ayna xuseen in afduubka caruurtaasi lacago lagu siiyey booliiska soomaaliya iyo maamulka shabeellada hoose ayaa weli ka hadlin raggaani lagu qabtay degmada afgooye hase ahaatee booliiska qaarkood ayaa meelaha la wareejinaya ayagoo muuqaal laga soo duuba ka hadlayay sidoo kale ma jirto wax war ah oo dowladda federaalka ka soo saartay dhacdadani iyo shabakada weyn halka laga hago magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay caruurta yaryar ee la waayo lagana baafiyo baraha bulshada waxaana warar soo baxaya sheegayaan in caruurtaasi qaarkood la afduubtay kadibna kiliyaha laga baxsaday si kastaba ha ahaatee dowladda soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay raggaani sii dabagalaan islamarkaasina shabakadaha waaweyn ay gacanta ku soo dhigaan